sababtoo ah shirka ka horeeyay 6 bilood ka hor ayaa waxaa lagu qabtay London 12 bishii shanaad 2017 London waxay ahayd 4 shalay ah iyo maanta saadaraad oo aan baleynay dawladda waxaan leeyahay dadaalkaas aad wadaan ee in ka dheerba waa idin ka sugayaa waajibkiina gudateen sida ay si ka badanayd rajina taa kadib waxaan kala boogaadinay hambalyo u dirayaa maamul goboleedka Puntland oo ka hadlay qaab dhismeedka ciidamada isku dhafka ee Soomaaliya ay yeelan doonto oo lagula dagaali doono cadowga laakiin waxaa wax lala yaabaa madaxweynihii koonfur galbeed masalahay inuu yiraahdo AMISOM ha noo joogto ee bixin waxaa ka keenay ma garanayo ma cabsiya oo wuxuu leeyahay hadday AMISOM baxdo meesha aadna waa laga aryahay muu leeyahay maya ma ajandaha meesha oo looga hadlayo buu fahmi buu wax looga hadlay waxaa looga hadlay waxay ahayd ciidamada Soomaaliyeed si loo dhisi lahaa AMISOM meesha uga bixi lahayd logistikadooda iyo barnaamijkooda oo dhammaystiran la siiyo waxaa kaloo cajiib ah markii shirba uu ka qabgalay inuu wato wiilashiis mid asaga adeer u yahay iyo mid asaga uu sodog u yahay inuu wato waxa kaloo meesha ka muuqda ma jir marka waa nasiib darro waxaad aad u soo dhaweynaa shirka xamar uu qabtay oo baash caalamkan ay ka soo qaybashay oo dowladda federaalka oo dowladda dhexana ay garwareenka ay ka tahay waxaan u mahadcelinaynaa aad aan ugu faraxsanahay tallaabo taas ka duwan oo ficiltaas ka badan waa ka sugeynaa insha allahu tacaala waxaan u malayn doonaa inay xamar ku ekaanno waxtarka iyo wixii la sheegay inay gobollooyinka iyo maamul goboleedka kale ay soo gaaraan